Usmaan bin Affaan, Allah raali ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa la siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto. Usmaan u tagay buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Usmaan bin Affaan. Wuxuu arkay Usmaano khaadimkiisa ku haysta dubaaradan faynuuskan maxaad u baqtiin weyday. Markaasuu ninkiiba uu yaabo wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday, may kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli ilama abuu yidhi iska kacay. Usmaan baa ninkii u yeeray war kaale, kaale xagga u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socday war kale ahayd, war kale meesha ka socday buu yidhi. Markaas maxaad aragtay oo maxaad u socoto? Dee nebiga ayay ka soo diray buu yidhi sallallahu calayhi wasallam. Yidhi Usmaan u tago, waxaad ku tiraahdaa waxuu nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan arooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Usmaan ka qaad buu nebigu ugu yidhi. Dee maxaad u kacday baad ugu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiyo. Wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi, faynuuskaas, faynuuska halkaa iska shid maayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi, kiish lacag uu dhiibay. Saraafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha ilaahay u diidayna xoolahooga ka ilaalinayeen. Innagana aroos baa lagu leeyahay $30,000 bay ku bixiyeen aroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhi fanaaniin, maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso laba bilood ma gaadhan, way kala duulaan, ilaahay uu kala qaadaa markiiba. Laana marka hore macsiya lagu dhisay, diin iyo alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku war muslimku dhaqaalihiisa xor uma, tijaaradaada xor uma tihid, waa inaad xataa cilmi albayci washaraac, cilmi albayci washaraac culimmada kaale iyo weydii. Cusmaan cumar bnu khataab suuqa madiine intuu galuu odhan jiray, laa yabic fii suuqinaa haada ilaa man tafaqaha diin, waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu cumar odhan jiray, ilaa nin masjidka nebiga intuu tegay cilmi albayci washaraac culimmada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Thailand baa laga wada duulay, habrihii baa socdo kula jaynbayjaynaa u socotaa, xaggeen u soconaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taala, ilaa adduyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyo inay adduyada ku seejin, adduyadani waa in yar waxaan joogaynaa, in yar walaalayaal, intaa yar aan joogno ilaahay aan kaga baqno, oo diin aan ka qaadanno, oo diinteenna aan baranno, oo diinteenna aan ka shaqayno, oo zaman adag baa lagu jiraa, zamankeen lagu jiraa. Almutamassiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi, waa zamanu nebi Maxamed sii sheegay 1400 sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharku batay, meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa. Ma wax ilaahay ka farxiya, mise wax ilaahay ka cadhaysiya? mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhaahdo maanta sunnaha nebiga ku faraaday, way adkaanaysaa inuu qabsado, ilaahay u dhib yaraya mooyaane. Marka zaman adag baan ku jirnaa, waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Rujuuc ila diin, inaan diinteenna usoo noqonno, oo dadaalka diinta ay culimmadu mar walba inoogu baaqayaan, ee masaajidda laga naadinaayo, ee maraakista laga naadinaayo, ee madaarista laga naadinaayo, ee ijtimaacyada loo qabanayo, ummadda loo fikirayo, war dadaalka diineeda maanta caalamka ka socdaa la rabaa. Caamadeennu inay culimmada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno, insha allah dhahda taama gudoonaa dadaalka diinta, mise dhegaystayaal wanaagsan baan noqonaa? Yaa dhegaysta wanaagsan, waxa ka wanaagsan dhegaysigu waa min addiin weeyaan, laakiin waxaa la doon inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada ka qaadato. Waad ka qaadan kartaa saxaabada rasuulku, nin walba salaaxiyadii ilaahay u geliyey ummaddu ku anfacay.